in ka badan 160 arday oo ka qalinjibiyay Alif University College ayaa maanta waxa xaflad loo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaar ahaan hotel Bakin ee ku yaala dowladka magaalada Baydhabo xaflada ayaa waxay ahayd miseer sare loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen waxa garad culmaawdiin wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waalidiin iyo sidoo kale qaar kamid ah baryaasha iskuulada nidaamiga ee ku yaala magaalada Tambaydhabo waxa ugu horeyntii goobta khudbada kala duwan ka soo jeediyay marta sharafti lagu casuumay halkaasii aan maalinta alif aanu ma baasiin la raay aan ma siin ma raaw waa ci soo gudbeen la yanno waa degansho wali la kitaa walay wala lambar dhan in dad loo walbaran waa ci kumade waa ci video la karaayo bay wali ilaahay subhanahu wa ta'ala ba quraan jeey kale afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa innakum ilayna la tarji'un way baan hambalyay arday hortay fidiir oo qalinjibihayta iyo waalidiinta nasiibkan waa la teeginiyo magaraasee ardaydiyo oo gobayaayaan girigirin jeediyaayaan waxaad magaayaan inay waxbla kulumay galaan waa warq waa wal oo qolba nasiibini waa qadaanu way baan haa waalidiinta nasiibkan waa ladii ardaydii girigirinta imeeli sinad ku wadan guwada guud ahaan isii ardaydiin bumeta siin lahaa oo hore hambalyo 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 hambalyada ku bacda wayba qaday asma xasan awowkar ilaahay ha ka xafida adiga waalidiinta ka tarbiyeeyba horeyey kaalinta koowaad angaa ardayda meelo ku qalan bedeladaayta iskuulada midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo kii usufadaa seede insha allahu tacaala adii ilaahay diinna mayna ka dhigado doonee beesalaan iskoolkuusan ka dhow ya seede oo ku mid ah midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo haddii uu saadda dhigadaona insha allahu tacaala walbeese marku qaado doona marka sadaa maran ee sheegay sadar xasan abuukar aan imaacsan aan baahanahay inay rigi unoo waalidiinta annaha oo kelimadaas xaq waaye magaalada Baydhabo oo ku noolna digaalka sokeeye markii dhiimay kumid ahayta magaalooyinka Soomaaliya magaalada ka dhibaato badanyo kumid ahaytay taas daraaddii geebi meero naa ku saay marka macadkan sidii badiin oo dhinaca kale ardayda ka qalinjibisay iskuulka Alif University College ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen qaar ka mid ah luqadihii ay barteen iyo sidoo kale gabayaal lagu amaanayay maamulka iyo macallimiinta dhiga iskuulka Alif University College arin qaar ee gabaan awlaaris koodunta ee weerar ka raan elifontosne oo goobti ashaan aan hayn aqliga adigoo abuurkeena elifontosne ustaadi ilaahiyo samaa oo shucaamay mugi daaliyaan elifon toosne ugu keelano aroorin la maalado emerji oolinii aydalan eraan waa elif dareen university college ugu taa israday afoo ay ulhaan ka toosinin oo ani giriinii galab elif ayna noo waayday soomaali waqanaa la ifsada ayaanahay basasaa hadaaqii hadalka igu saafaray hoygii murtida iyo jujigaa ku saafaray bay gabadha aanaa daga hadiisana waxaan gabagabadii goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Alif University College iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya markaas onoo ogna baahada gaarka ee gujarti deegaanka ee gaar ahaan maadooyinka 4-8 oo math physics iyo chemistry biology ee dadka deegaanka waa gabadhii ee gorbe oo dhibaatada gaar leh dhawn walow macallimiinta iyo maamulayaasha gaar ee madduna kordhili talooyinka iyo nasiyaan mayna ku haytay macallin maamulku mid ee maamulayaasha iskuulka ma yeeshay hal waqti barasho in afar maalin maadada shirada ka bedelay in baahadaas deegaan ku dhirfirna iyo aan kan ilaahay nimbuulahay iyo qoraya isto scientific
iyo ingiriiska iyo dhammaan xiisado iyo barde iyo nagado doonaa aan wax ku ool leh laakiin geega healthcare nutrition science barda lamay kuwa oo dhanaga caafimaadka ka kaaba doona bulshada laakiin ingiriis barada usutaabka nagada bulshada kaabay oo turjumaanlin baaday hoosi dad qorsada hadhow dadkii dadka kaaba fadiya nagade hoosu barada computer science lanka ITga institution walba oo shaqeeya hay-ad haatay ama dowlad haatay ama wasaarad haatay IT la'aantay mashaqeeyas marka ma isinka bishaa wa isinka bishaa reer IT intii isinka tintirin kulishin wala isin baahay sababto ah institution IT la shaqeeya male way kaloo intaa hambalee maalimiinti juutiga dheer hagili waqtiga dheer hagili xarunta magaalada ka aasaasi iyadoo general frankaas guud oo lamaba aaminsan intii walbarashada nahorkii macnaheeda la kala walba ogaaya si kasta ay ahaataba xafladan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasna ka duwan xafladihii kale iyadoo halkaasii ay soo xaadireen tiro shacab oo kor u dhaafaya ilaa iyo 800 oo qof oo isugu jiray ardaydii qalinjabinaysay arday saaxiibadooda waalidiin culimaauddiin waxgarad iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada marti sharaf ka socotay waxaana ay ahaayeen guud ahaanba kuwa aad ugu riyaaqayay iskuulka Alif University College ee ku soo kororay magaalada Tambaydabo maadaama ay tahay dufcadii labaad ee ka qalin jabisay iskuulka Alif University College Xasan Cali Daawud Xasan Shalare Star TV magaalada Baydhabo